ee sida wiilka noo sheegay ayaa meel bamsi ah oo gaariga maaragtay asmaray, wuxuu yiri wiilka labada nina gaariguu kaxaynay oo dhanka daraawalku u jiray, nina dhanka basenjerku u jiray oo dhanka basenjerku u jiray, marka asagana gadaal uu ku jiray. Marka daaqadaha afarta daaqadood daaqad kamid ah darsaneed dagsaneed oo daaqada gadaal ah, marka daaqadda iidaheed ayaan iska tuuray waana ka cararay. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. نخير تشرفت على ملك سوتشوك تان سود وادا وحارب هالكاني إن هذه القصة قد بين شاء الله إن نير أصماليات أولغا أفضبطي مقالة واتشير يقبر مالك عيد إلا يهدى لا إيهاي كان يعرمي لدكتي مقالة مندير بلسي إنتا أنا نكشي كاين نقابك ودعي أفضوب كان هذا كدعي واتشير عصب حالي دعي haddii aad ku cusubtay channelka subscribe saaro like iyo share waa noo muhiim. Magaalada Wajeer oo ka tirsan Eastern gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa ka dhacay xalay afduub loo geystay wiil yar oo iskuulay ah. Marka cunuga iskuul buu dhiganayay subaxa asaga ah oo shalay ah iskuul ma uusan aadin oo uu ka joogay. Iskuulka markii uu ka joogayna kadib markuu soo baxay guri waa markuu ula kulmay afduubka. Afduubka sidoo u dhacay maruu ka sheekeynay ayaa waxa uu yiri markii la soo afduubtay oo nimankii la soo tageen ragii la tageen ee ahaayeen madaw iyo Soomaali dad isku jiro ay soo qaateen oo arkay xaaladu inay culus tahay leena soo aadeen dhakan iyo gaariza markay dhaxda ay marayaan yaa Ilaahay amarkii waxa u suurta gashay in daaqada meeshii qaybta asagu u fadhiyay ragana ay sheekaysanayaan sheeko u baxayso daaqadana ay muxuu aha iska fureen muxuu aha ay muraayada dajiyeen ninkan hadda afduuba la watay wax loo geysanayo ma uu garanayo inuu iska tuuray daaqadii uu kadib dhulka ku dhacay. Marka uu dhacayna digaariga xoog buu socday marka hore wuu mooday Ilaahay amarkii waxa u suurta gashay in isagii uu meeshi uu ka cararo iyagana intii gaarigii ay dib u soo celiyeen ay ka daba imaadeen. Marka halkaas waxa isku qabtay gaarigii oo soo noqday ninkii raadinayo iyo gaari kale oo socdo inay halkii isku imaadaan kadibna wiilkii halkii arrinta ku fashilantay ay nimankiina dib u soo qaadeen raggiina meeshii ay ka carareen. Kuwaasi waxay ahaayeen shabakad isku xirnaa oo tuuga ah, waayo waxaad garan kartaa habka u dhacay marka iyada ah afduubka. Waxaan ogeyn maalin dhaweyd Gaariza in midan mid la mid ah ay mataqaana ay ka dhaqday. Marka waxaan sidiisaba markii mataqaana baadil uu ku socdo inta badan fashil buu mataqaana ayuu ku soo dhamaadaa, xataa tuugada iyaga laftooda markii waxaan ay sameynayaan way ogyihiin in ay la kulmayaan muxuu ahaa xataa inay gacanta dowladda ku dhacayaan inay dhibaato la kulmayaan way ogyihiin, laakiin waxaa weeye waxay ku socdaan boqolkiiba labaatan ama boqolkiiba toban inay ku guuleysan karaan muxuu ahaa marka asaga waxaan brushka sameynayaan. Haddii dib aan idii celiyo gabadhii lagu afduubtay magaalada Gaariza ayaa mataqaana waxay ahayd qisadeeda iyadana iyadoon ka sheekeynay, haddana aan dib idinku celinayo in gabadha markii xaafadda laga soo afduubtay kadib meel la keenay hul ama meel duur ah kadibna sakiin ay ku sarsareen iyagoo doonayo inay ka helaan madax furasho. Markii cabsiina ay ka ahayd gabadha la cabsiinayo marka iyada ah si hadhow markii ehelkeeda ay la hadasho ay wax kasta say u jiraantay uu sheegto ay madax furasho ay u helaan amaba kaliyaheed ay ka ganacsadaan iyo wax lamid ah. Balse markii ay arrintii ay dhacday shabakadu way kulli wax dad mataqaana badan bay haysay ila tahay waxay sameeyeen in dad ay u soo direen buundada ay dhahayn mataqaana operation kaas aan wadnaa buundada mataqaana naga saacida gaariga mataqaana saacida ha ku soo maro waayo waxaan ognahay Gaariza markii dhanka Nairobi loo soo socdo buunda la maraa bridge yaa la maraa bridge kaas isaga ah marka ciidan ba joogo halkaasii amniga mataqaana isugu. Marka qaabkii ugu gudbi lahaayeen bridge-kaasi yaa wuxuu noqday marka in dadkii hore ay u soo direen meesha inay hakadeen ay imaanin kadibna iyagoo ordaya ay meesha mataqana ay soo galeen halkina ay ku fashilmeen gabadhiina daaqad iska tuurtay iyaguna ay kala carareen. Waxyaaba inta badan markii dadka ay arkaan ay mataqana la arkay gaxyaan bay ka mid tahay waayo qofkii afduubka geysanayay halkaasuu ku fashilmay, qofkii la afduubtayna halkaasi ayuu isagana yuu ku badbaaday oo Ilaahay mataqaana ku badbaadiyay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu kasoo toosay amaba markii uu soo kacayba qofka uu akhristay adkaar ahaa qof Ilaahay ku xirnaa.
إلهي كرب بعدي أنت بدني أفضوبك أي توجدني أي جيسني سي يا متى قناعي وح يكون جولي ستيم بوحاتري لباكيس أو قرة ولي واحد ذكرنا هالكيس أو آه جواد هذا أنك ورميني حفص محمد لقمان كاسي كري وحتى سيف عن إيس وقول السن إلى كبد بعدي بشري أنت كلو دن ما تخلي يكون فش المين هدي أن دون مرنا ميله يكون فش المين كو وحن هل كان يعكوش شجني أما بقى نلو ذات مقال كذا هو يمعن أو كش كيس قاب كي ورعي ما كل أفد بر إن إذا الباب كده قرع إيسو أي أوي ما دين توجدن كده مرة يكسر عن أفكا إيسو هذي لكن أنت زوج كار أقيل سي سيدنا لوسو جاري إيه كان مش إيه كلا عرين وافش المكان أصدقه متى كلو فش المي ومتى هذا جبدا جاريزة إيه جاري إسكت طرته إذا أنا وأكو فش المين وهاكلو يكو فش المين يجونا متى كان إسجع هذا إنا كان أصدقنا وجر إن إسجونا وسورت الجلواي أو إنا كي أصنوشي سيدا أصدق أصنع بهاي مركا مركز عرري جاري جبري جاي قبتين وينك صوت دب أردن مركا يكسر دب أردن جاري كي ماضي دنك لهولي كي ماضي oo gabadhalkan yar iyo hadda altooda ah ayaa maratay ay arkeen markii isay markii gaariga ay ka istaagsaga markii hore ay iska sii cararay ma wuu istaagin waad cararay meeshii duurka wadada ay ugu qunay baas ku cararay waqtiga asaga ina sidoo noo sheegay halka saciibar meelahaas ayay ku aadaneed oo subaxnimo wiilka duurkaas galay markii dhul ma garanaynin cunug cunug oo maratay reebadii oo duur si garnaay ma aheen duurkii isku dhumay jahadii laga doontay meelos jiray iyo meelad joogad garanaway duurka asagoo iska socdo oo meelahaas ilaa hal saac oo subaxnimo ilaa 12:00 bar intaas ka fakanay baad wiilishan ilaahay soo sii markay qaabkan ay dhacdada u dhacday 12:00 markay ahayd oo noola keenay police station ka ayaan tagnay rabood ayaan geeyney inta uu wiilka noo sheegay oo warbixinta asnoo sheegay ayaan rabood u geeyney markay arintaas oo la yaab leh oo hadda wax la arkayaan heen oo jeer ku cusub ayaa maratay galabtan qabsato masiibadaas ilaahin asnaga soo nabad bixi wiilka hadda dhaawac umba ku yeel oo markiis cararay oo gaari iska duulin ayaa maratay nabar ay ku dhaceen nabarriha ayaga umba hadda dhaawac iyo markii jirdil hadda ku yeela laakiin hadda wax kale u sii geysteen oo hadda jiray ah oo hadda weyn oo hadda asaga ayay ku dhufteen oo weyn oo ka muuqdo ma lahayn marka taas ayaa maanta qabsatay ranger waxaan u sheegaynaa marka warkii naga soo gaaray Nairobi iyo maratay gaar sanafteeda habeen saddexaad war noocaas naga soo gaaray arimi markii inay anaga soo galeen way nagu bilowdeen aan rajeer u sheegaynaa marka wax leenahay rajeer waalidiinta waxaan ugu digaynaa ardayda oo maaragtay diinta islaamiga iyo maadigaba dhigata in maaragtay aad loo ilaaliyo ilaahna ilaalin karamay iyo magaalo meel kasta ayaa la jiraa dadkan way faraarsan yihiin marka ujeer waa la soo galay niminkii Nairobi ayaa soo galay faaibidii Nairobi ayaa soo gashay tuugidii Nairobi ayaa soo gashay marka waxaan leenahay rajeer